taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa gudoomiyay shirka amniga oo looga hadlayay xaaladda guud ee amniga gobolka Banaadir. Shirkan ayaa looga dhawaaqay in magaalada Muqdisho uu ka bilaabanayo howlgallo ka dhanka booqaha burcada ee dhaca ka geysta xaafadaha degmooyinka gobolka oo culays ay kala kulmayeen muddooyinkii ugu dambeeyay shacabka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaasha qaybta guud ee booliska inaba sugidda gobolka Banaadir, taliyaasha saldhigyada degmooyinka gobolka, waxaana taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed uu amray in si degdeg ah u bilowdaan howlgallada. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya gaashaan leh Cabdifataax Aadan Xasan oo kulan kadib la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyay. Maantay kulanka guud ee la isugu yimaadeen ciidanka booliska Soomaaliyeed uu shirka doominayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa awaamir adag lagu faray guud ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigyada gobolka Banaadir. Halkan waxaan rabnaa inaan digniin u marino waalidiinta dhalay caruurta weerarada. Ma jiro shaqsi cirka ka soo dhacay, shaqsi walba waxaa dhalay hooyo iyo aabo, wuxuuna degan yahay xaafad. Mana dhici karto waalid cunugiisa 9 saac habeenimo weerar aada uuna ogeyn meel uu ku maqan yahay. Laga bilaabo maanta, cid alla ciddii lagu arko ama lagu qabto howlgallada la bilaabay ee caawa bilaabanaya waxay wajihi doontaa ciqaabta ugu adag, ciqaabta ugu adag ay kaga waantoobi doonaan waxyaabaha ay kula kacayaan. Caruurta ciyaarweelada xilligii hore loo aqoon jiray hadda isku bedelay gaangiska inay nafta dhaafiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laga bilaabo maanta, waxaan bulshada gobolka Banaadir u xaqiijinaynaa in guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan kala harin qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee gobolka, iyo fadhiyada madax bannaan iyo ciidanka gaarka ah, dhammaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu amray in laga wada howlgalo muddo koobanna lagu soo afjaro caruurtaas gaangiska ah ee caadaystay inay dhiigga ummadda iyo hantidooda qaataan, dhiiggoodana daadiyaan. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in kooxaha burcadda ay isticmaalayaan mootooyinka nooca bajaajka loona baahan yahay dadka milkiilayaasha inay hubiyaan qof walba ay u dhiibayaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan fariin halkan uga dirno milkiilayaasha mootada bajaajka ee kireeya garayirishada laga kureeyey. Shaqsi walba oo aad ka kireynaysa moota bajaajka ee adigu aad leedahay waa inaan u haysaa caddayn dembi la'aana. Ma aha inaad tiraahdid mootadan wado 8 dollar keliya ii keen, aad ogeyn wuxuu ku samaynayo. Waxaan haynaa mootooyin badan oo u adeega tuugada, dadyowgii raacana u geeya tuugada si loo dhaco hantida looga furto. Haddaba milkiilayaasha moota bajaajka ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho, waxaan uga digaynaa inaysan mootada ka kiraysan shaqsi iska socda ayse ogeyn waxa uu yahay. Shaqsigii lagu helana wixii ciqaab ah ee fuusha diyaar ha u ahaado, iyadoo ay iska kaasho doonaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka, qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, iyo guddiga mootooyinkaas ka shaqeeya. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa sii kordhayay kooxaha burcadda ee dhex ka geysta xaafadaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haya, isla markaa mararka qaarkood dilal u geysta. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.